السلام عليكم اسحاب تايم ملك سدوني دكاش شفتان ملك سور وضع عيارها يوم مانتا اخباراتك وقود بيكو بدع تانو سوغا ضد دوناي كجران مانشستر يونايتد واو وقود بيتي انت نكذب انا اقول مرة من سانجايو اذا كنا ات سانجاي سانو سانشو ما يمادت رهدان وقود بيتي سانشو والامين سيهاي ومانشستر يونايتد لكن صاحب كي سهال محتوى جرسي ها جرسي خلوه دو مايا ريساتو وحان قولا سوق هذا دونا أخبارات كلو كسابسان للي قهيو وحانو يقيد دونا عرمي كليب سوق عيارتوغا أرسنال أو كي يابساتي كوحدوكو بدعات جمانتوس ولبع عيارتوغا عشوز كسيد وين ودون دوني سي أرسنال أو كغهر مرتي ولو وحانو يقيد دونا أخبارات كلو كسابسان كليب سي كوحدا دا ريكورسكي تاريخي وارمحاكو عسو كوحدا دو مانتا أصحابك سبسكرايب قناة صار كوتشن لكم حسوا هالكور كوتشر شير تي لكن تقدر من صاحبك العيار وتشعل بالبرنامج كنو قارة وأنا السلام يا صاحب يال بالعياري وأنا سوق هذا الدونا رنتي ما أنتي وحيبها جوا وين رنتي يدو سعدي وجود ميكو بدع عقتو أي كان عن كليبسي عيار توي يدو عياري هني تو بريال لوكا لدوادة أما لوكا لقاتبة هذا هو كوين عيار وحوي هاي وجود ميتي سانشو أيا نغنا يا عيار توي مانشستر نين كان وان نين كان مدة لروكي سو ودني وأنا نقول بري وجود بيدين لها ورير مانشستر وقعل كيس كبوينا دوا أما ديرا جدو وإيمانية وأنا كا جد حالك سو صوت وواجب قوي ورجيسي دو وين غريسكا سيدا ميل أونلاين سكاي سبورتس إيه جود أهم ميت كاستا أو وحورة عيارو خورة كفالو ده أي حالي جوردن به يعني سوور يي ومركان دبي كدب أي هيد مقال كيني حال ورجيسي دو كدب مركان دبي أي وركان الصبح هاي لكن هو كان فيسبوك ده كل سوور ده جيم كاسوها إن جد سانشو إيو يعني أنا كجيتون أي كهشيان مانشستر يونايتد إياه كحده كبدا عقده بروش دورمود فين ليش يسكي ولا جارو قدام بيتي عياريهم كحنا خنا يا عياريهم مانشستر يونايتد مركه هرا مانشستر يا سانجو جور بيشيان با لكن قدام بيتي بري قدام بيوحى آد قد قال لما يجي ورنا كنا قالها يعني آد سوقها هي كحها كبدا عقده دورمود إياه مانشستر يونايتد وقدام بيتي دلوا كيس دحات إيه مانشستر يودرن كوا كا أيال لقى أخبالي مركه ورويهم ويان أو إن دورتموند أو عيار أدق مدرر لعياري سيكوحدة كوباد عكتا مانشستر يونايتد وقدام بينتي إيه قلدادة أخبا شي أو دورتموند وحا لقل وريقا يا عياريها كارلقو مقا عبو جادو سانشو وحنو سنجو سيحايا مانشستر يونايتد هجيس إلا يشانسانو سوء أدن oo ka ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Red Devilska marka ugu dambeeyti Manchester waxay gacanta ku riday wiilkan koolatan sanad jirka waa koolatan jirka war San Juelkis u falnay ka war inaba caadi maaha yani mustaqbal dheer ayaa Manchester gacanta ku jira laga yaabo inay 10 sano soo aadan barro isagu ku xukumi karaan waa hadii uusan ka dibaayoobin ka dimaariyoobin ka falkaayoobin oo ragii kale Manchester imaanayo kale maqtiriyeen oo kale ka noqon yani Manchester waa lagu yaqaan bariyahan ciyaartooga ay soo qaadato kuma fiicnaade bal kanu yaanu idinka yaanu idinka dimaariyoobin kuwa kan ninka kan marka ruti Manchester United yani marka qaar ciyaariyahan waa la wareegi kartaa laakiin waxa ka horeysa war ma kugu fiicnaanaya ma kugu haboonaanaya marka saacadu soo aadano dhan waxaad maqli doontaa Sancho ayaa tijaabada caafimaad u maraya saacadaba u maraya xilligaaba u maraya lambarkee la siinaya goorma la soo bandhigaya euro kadib la soo bandhigaya kambalowa iyo kanowa markii shiskan gabagabowa waa gabagabowa qalaas tan waxba kama dambaysay macna ninkan waa Manchester United dubay markii labadan way heshiyeen sida ay wargeysyo caalamka wada qorayaan markii saacadu soo aadan arimaha u baad maqli doontaa oo tijaabuhu maraya iyo kambalow iyo kanowa maraysa iyo dandeel heshiiska rasmi loogu dhawaaqi doono boga Manchester loogu dhawaaqi doono saacadaha soo aadan marka Jadon arinkiisu waa soo dhamaaday war Manchester oo yaa anaguna waan daanlay idinkuna soo waayay ka batay oo gacalku iska buubaysan Jadon arinkiisu waa soo dhamaaday qalaaso Allaah ilaahay amarkiis Manchester sidee baa loo xilin karaa xagaaga dambe anigu waan ka yaabanahay Red Devilku sidee dambe sanad dambe loo xilin karo maxay yelay Jadon anigu waan ka yaabaa waan aad u khatar badan tii mid kale ogowna Manchester City di soo waxa dambe kor imaanaya yani wiilkaanu City waqtigu ku barbaaray yani fursad badan aanu helin Pep Guardiola xiligiisa uu ku soo aaday Guardiola wuxuu raadadan i ciyaarin isaga wuxuu yiri Guardiola waxba tuugmo ku leeyahay wuxuu ku yiri warana dadan ku xurabin waad iska bixi kartaa Jadon waqti uu u rabay koox u boos ugu tageli karo waxaanu aaday Dortmund oo ku cadeeyay inuu ninka maanta yahay haddaba xagaaga dambe Manchester United Man City oo bariyaanu qaati ka tagneyd rash iyo Kambalo iyo Kano ba Sancho lagu darayaa wara jiri doone balwishka yiro marka Man City xagaaga dambe balaha Sancho uu dhahay baa laga yaabo ku yiraado idinka idiriye u dulqaata haddaba aan ku xusiyo derby Manchester goor ma la ciyaaraya maadaama Manchester United Man City uu kor iman doono isagoo Manchester xagaaga dambe jado Sancho marba hadiiba arinku gaaray war xagaaga dambe derby Manchester goorta la ciyaarayna hadda dib ku xasuusiyo yani ay ka dhigan tahay in jado uu ka hor imaanayo nimanka liraado City war ka haasu waa gabagabowayo jado waa Manchester United dubay November 6-deeda laba kulanka waxa la ciyaaraya lugta koowaad ee derby Manchester baa la ciyaaraya jado baan ka hor imaanayo markii ugu horeysay Manchester City
إنجليز كجت يعني إنجليز كوسو لابن أيوه ماركو غوريس إنجليز كوسو لابن يكو هوري مانا يا لحد نوفمبر لقط لازم حال عيارة يا مارس الشن لبكون إلا باتي لوا العيارة يا مارك جدًا وكايو سود يارنا ينو حوا قدام بمانشستر مانسيتي دي سور كوري بعده هذا بقول مانسي يونايتد حاجة قدام بوير كده وويلل ذهبية كون أن أركيسو وجيل بروري مانشستر كوما مولي دانتو كفاني وان كرابي ما هنوري متى خلا كفاني ما تدور كوني وعيرة لك أوفيرسو مانشستر سنو سوء أدن هكذا بيكو واليان وويلل ذهبية مستقبل كبيرة والراش وغرينوود وجدون سانشو وأنتوني مارشال بلاس برونو فرنانديز بوجبا إيه كفاني إلى هي أمركيس بدنا وارياه هيرفانا حقا قد دبي ميشد قليل دي بعد معارضة أغسطو وحا مكاني من برميليو قورتو باللابان دونو ما انتو وحا كاني من كريا محر داي بل ايا كاني من ايام مال مفرق وترس با كاني من على اي حال سانتك كان هيرفانا ميشد قليل دي اذن كالي دي كربا ايوان المعنو لور سانكوب غادي بعد مار اويسان حقا قد دبو ايو كوكو جدون سانشيني راشيني غرينووديني مارشياليني كفانيينية برونينية أو بقبينية والله حقا قدام وراء إني المعارضو أنا وحان ذي الله يهي إنتانو برميرليقو باللابن ولا ليالو هاد إسكسي قوري بيراس كسي نحدقا هابو ريال برميرليق إيوحكو سابسان هاسكو مقالينا محايل وان أغاي حقا قدام إني مكار إيدي والي دونان بانو نيقو أغاي مركار هيدي فلسوا كايو ساكي وار مانشستروبا يقول دعايي حتى أوفر سو تاو برضه حولك إغريسكا هو حان كقصلي يا سيد أقول يا هاري مغواي أرني كان تدو وراي سنة يا نين كان تدو وراي سو وراي سنة أركي لهيدا أوفر سو وحال ولا فيري تاو برضه إغريسكا ده صعنة يا يعني ما دام البدن إن إغريسكو متليان أوفر سو هاري مغواي أقول يا موجودة مب الله نقول له لوسي كابتن كي مشان بس أسك لوك الله وريدا يا كور وكابتن كي روديفيل أو يعني لوك أساس وريدا موجودة فيري مغواي بس أقول له سعي مركب واحد كيا واحد كيا أبي سوي حل ليه جايدون أي أساس لوك وجود جديد يا مغواي حرادة تو بركي غريس كإيمكا هذا أقوى يدو هذا حلك غريس كمال ما ير أيوة دشوا يعني كليب أساس أقول ليه بلو فيرس يعني هذا ما أنا كسيو مانشستر كور ما أنا حرادة تو بركة يعني سوي كذي كان تاعي ما أنا والبي أساس لوك لوجود جديد يا يعني واحد تاني كذي كان تاعي جايدون خوف بين آدم ورسالة كرمال هنو وأنا كسيو تدك وراي سنة يا أرني كان تدوا وراي سنة يا يعني وراي سمع كله جدا تدوا مرة يا تد بدل لوك وارويك يعني ككروتي قرر هذا كوه له وب يقول كوسين يا موجودها ما قوي واقع سيد أقول أيوه هذا أقول ما أنا كستايو توبك ما أنت كقول ما أنا أيوه سيد أقول عبان كريا مركب واقع أيوه مانشستر الحال كذا مركب راش أيوه جدًا دي بيجون بدو ويان كحده كبد عقد مانشستر ما دام يقيس كده وده تشوفان أرهوي مركب نكاهيان هوس تلقى قلي بارد الله يهيم معارضه ويلشين أوشة قد فعيدن عيارها وريا فنداج ونكان يسوق سودوان وريا دياس ونكان يسوق سودوان وريا كو أرسنال عيار ونكان يسوق سودوان وريا سكتشر نكان ما حيا نكان مريد ويانو هل مالك بخصوصه قبويني حفظ هذا أو متخانة حفظ هذا زيرو كده جيا مركب واقع يورنتيو إن بوا واحد يبغى كوساب سان مانشستره وياي مدة كلا ninkii isaguna ay door mudkowd ciyaarayeen halaysna waxa la filaya inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea xil ciyaareedkan waliba warkan ayaa maanta qabsaday warbaahinta ugu weyn Ingiriiska waxa la tilmaamayaa Chelsea in saxiixeeda ay sanadku aad ku raadinayeen inay sanadkan dhameystirkan heshiiskiisu marka laba nin oo muhiim ayay lumin doonaan Borussia Dortmund marka hor Borussia Dortmund baan doonin ciyaariyahan kooda ay lumiyaan halan xil ciyaareedkan balse warku gudbay waxay soo baxay maanta leeyihiin حالاً سنة عيارات كان أيها الفلين جيرسي كانت كوريكي دونتو وليبا وكيل كي سمين ريولو أيها أني كان آد ودماني يبالي لكن جيرسي وقعد سنة يبالي دل عكت الدلال آد وفر بادان ونينك كروتي وحوو يان كوميشن آد وبادان بو جيرسي كدونية نين كان أوست بورن لغدك واردي باي وحو نور وكيلو يهي نور عياريهان وبادان وإبراهيم فيج يو بوغبا يو هدي عياريهان إساق كيساة يعني وكيلو يهي أدونيسو حويان و خالب ما شيخ غبخ حي وسوبت ان عيارانه دم كان وكيل كو يحي انو لو دون دوني سوتو اسغون لعق بدن بو كو ديله دلالنما هلكا كخديسا كخده كلن لعق بدن كا قادنيس مارك لاك وخا لا فيليا وي وركو شيغيان جيرسي ان اي لا وريغيان سيسن كان ما ان حقا دم حتمان جالسي وحاي رجف فيعن كو قبطا ان ايونو سنه كان هلي دونان عياريهان كلو مغعابو ايرون هلان او اه ninka xagaga la soo dhaafay naga yaabsadayo ninka 41 gool la yooga ay Chelsea laga yaabeen xagagan ay helaan waana ninka tartamada dhalay goolasha ka 41 gool xagaga la soo dhaafay marka wax war ku leeyin wakiilkiisa ayay tahay Chelsea laakiin inay iska imaamadaan oo commission fiican u farta ka saaran isaguna wuxuu diyaar u yahay inuu Chelsea xagagan u soo fargeliyo arinkan ciyaariyahan ka halano hadiiba jadon xaga uu marayo halan intuu soo marayo xagaga dambe yaa labadii saaxib ee shidaya Borussia ayaa isku leeyay kuwa kan marka warka Chelsea waa war serious oo halan xagagan bay doonayaan bal inay qaataan mid kalena saadi ugu dambeysay siyo tobareed baa dhacay hata hadii uu ninka la yiraahdo Everton
ku biiray ninkii muxuu ahaa Rafa Benitez oo uu ka soo yaani bari Liverpool tobaru waxaan jiray Everton tobaru noqday sidoo kale Nuno Espirito Santo isna tobaru noqday kooxda kubadda cagta Tottenham waana heshiis ilaa sanadda 2023 Espirito barigu Wolves wadan jiray wuxuu ahaan jiray ku adkayay kooxaha waaweyn ninkan uu ku adkayn jiray marka hadda Tottenham uu tobaru noqday runtii meesha waxa laga yaabaa in Wolves soo bay Wolves soo daa laga yaabaa Tottenham maxay leey dhowr ciyaar Wolves ka ciyaara ay doonayaan hadda duukin ayuu doonayaayo hadda duukin ka tago Jimenez iyo rag badan ayuu meesha ka soo wataa balu leey marka 72 maalmood kadib Jose Mourinho markuu ka yacsiileen Tottenham ugu dambeyn Tottenham ayaa yeelatay tababar yaani rasmi ah oo aanan ku milgaar ahayn waa 72 maalmood kadib marka oo tababarayaal badan raadiyeen ninkan bay gacanta ku dhigayaan mid kale Kylian Mbappe ayaa u sheegay baa leeyahay inaan u siixin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaan u ciyaariyahan ka go'an inuu Madrid ku biiro waxa warkan soo wariyay wargeyska uu afka dhir Francisco Alcubi waxaan wargeysku leeyahay waxa uu Mbappe ku yiri kooxda Paris Saint-Germain iyo Sheikh Nasser anigu idin marabo waan baxayaa wax heshiis aan saxiixayna ma laha buu leeyahay Kylian waa laga sugayaa go'aankan mid kale ka sii weyn maalmaha soo aadan madam uu aadi doono fasax madaxnu soo degsadoona kadib markii maradu kaga dhacday ciyaaraha Euro oo xataa waddankiisa penaltigii rigoor uu ka khasaariyay ay ku badin yani ay habeenka yani ku sii joogi lahaayeen Euro laga yaabee balse Kylian go'aankiisu wali isma bedelin maluule wuxuu raayay inuu kooxdan ka tago haddana waxay warar ku leeyihiin uu ku gaaribay leey go'aan ninkan nooshis ku cusboonaysiin mid kale war degdeg ayay u sheegay Ashraf Hakimi inuu dhameystiri doono kubirida kooxda Paris Germany 42 saac ay soo aadan waa 42 saac soo aadan weeyaanu warkaas waxa xaqiijay CEO-ga iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan Pepe Morata ayaa warkaas waxa xaqiijay Sky Italia marka ninka liraadana Ashraf Hakimi wuxuu noqonayaa ciyaartoy kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain saacadaha soo aadan runtiyo marka kaan xaqaab u maraya mid kale Arsenal waxa la sheegay in ay dalab muhiim ah u dirtay kooxda kubadda cagta ee Sisula waxaanay ku doonayeen ciyaartoygooda lagu magacaabo Manuel Locatelli kaas oo cadar ka dhigay ciyaaraha kubadda cagta ee Euro sanadka ka runtii warkan waxa xaqiijay madaxa kooxda Sisulia ayaa xaqiijiyay waxaan u leeyahay Arsenal dalab ayaa ka yimaaday ay ku doonayaan ciyaarahan ku qiimeysan 34 milyan ee qadka dhexe ee Locatelli marka runtii 33 jirkan ayaa la filayay inuu ku biiri doono kooxda Ajusta Euro kadib balse gudoomiyaha kooxdan ayaa sheegay ninka lagu magacaabo Giovanni Carvanelli ya Carnavelli ayaa sheegay in Arsenal ay aad iyo aad ninkan u dooneyso marka Locatelli aad baa la isugu hayaa marka wuxuu ninkan u xaqiijay in Arsenal dalab ka yimaaday uu soo gaaray kooxda kubadda cagta Sul oo Arsenal dooneyso in ninkan ay la wareegaan laakiin sidoo kale wuxuu xaqiijay in Juventusna ay dooneyso Locatelli waxaanu sheegay in xirir fiican iyagu iyo Juventus ka dhaxeeyo iyana markooda baan la fariisan doonaa buu leeyahay ajusta Arsenal waan aragnay akhbaartayda dalabkeedu waan aragnay buu leeyahay bal markana Juventus baan u fiirin doonaa buu leeyahay marka Arsenal way ka go'an tahay Locatelli inay inuu qaataan laakiin Juventus bay tartan isku hayaan balse waxa ka yaabinaya Arsenal saacadba saacada ka dambeysa ciyaaraha bilow laga soo sheegaa ilaahay amarkiisa badna ya shugulkiinaad bilowdeen moo sanadkan ya aan rabnaa diinaad bilowdeen miya saacadba saacad ka dambeysa Arsenal iyo ciyaaraha kale laga sheegaa arkay micnaa hadda xal waxaan ogaa nin manooka ah kaas uu inay qaadanayaan bal dambeyd bidix ah Renato Sanchez baad ogeydeen maalintii Ruben Dias baad ogeydeen Ben White baad ogeydeen meel kale maalin kale waxaad ogeydeen Nabil Fikir maalin dhowaad Balotelli baa la marayay maanta Locatelli wayaan marka Arsenal dibkaysa waxay tahay inay degdegaraan hal dhina hal qof inay horta arkiis dhameeyaan ma rabaan ba macnaa kan ay ku boodayeen ba wax ma loo shooki ay ma laha waxaas leedahay cid wax lacag khatar lacag darba inta loo sheegay si ordinas leedahay macnaa meel ku boodayeen qaran macnaa wariyay hawshan hawshii lug akhaan jirwaya hawshan hawshii zir ciyaaran aad suuqoodi ku noqo jirwayaan saad u leedin arna yaan suuqoodi ku xirmin hadda laakiin Luka Telworkis waa jiraa runtii laakiin waa ka yaabinaa Arsenal saacad ugu dambeysa waxaad arkaysaa dhowr ciyaareed igoo kortaagan baad arkaysaa iyagu laakiin waxa wayan qalbi dahab nin walba iskaga boodayaaqay ee jawaankii lacagta lagu fardhinaha baa la rabaa maxay liman kan kooxdu jooga wax ma dhiibaan ilaa kooxdu waa lacag koox lacag lacag kale waan ogahay nimanku waa niman taajirina kooxdu ku ugu taajisan bay kamid tahay Beronigu laakiin lacag dhiibidu ku dhiban yihiin mid kale 10 sano u bixsantay David De Gea oo uu kooxda David De Gea oo Manchester la joogay Red Devil ninka kan ayaa isagoo tumisal sanjir kooxda yimaaday Ferguson kooxdiisii buu Ferguson bariga Manchester joogayo yaani ninka kan 2012 uu kooxda ku soo biiray hadda 10 sano ayuu kooxdu u bixsantay runtii waa mid kamid ciyaaraha ugu fiican Manchester soo maray runtii laakiin hadda wuxuu ka yahay gool haye bixitaan ba jooga Manchester goorta la fasaxayo ma fogaaba la yarantii laakiin odagu 10 sano u bixsantay Master Safe bariya qaar buu gacmo badan yeeshay oo gacmo badnaada oo gool badan badbaadinaya hata sinta ku badbaadinaya Beroniga war meesha uu ku badbaadinaya kubad waa laga yaabo marka qaar mid kalena Kabak ayaa macsalaamay kooxda kubadda cagta Liverpool ayariyanka ayaa sheegay inuu ku faanay inuu qayb ka soo noqday familkan Liverpool Kabak emotional ayuu sameeyay runtii yani aad buu yani uu yara qiroday markuu Liverpool macsalaameen iyo runtii
kadib markii ciyaariyanka turkiga uu hadda uu go'an yani dib u isaga laaban doono kooxda shaalku ama kaga soo tagay runtii 13 ciyaar buu Liverpool ciyaaray waxana Liverpool markii hore heshiiska uu ahaa inama ay ku qaataan kadibna 18 milyan ku iibsadaan laakiin hadda madam Liverpool soo laabanayaan Van Dijk iyo Gomez ciyaartoo kale ninkan wuxuu ugu baahan yahay mala markan wuxuu isaga laabanaya kooxdi shaalku isaga laabanaya runtii marka Liverpool intan kadib makabag kabagayn karbay leeyin kabag dirti iyo kuwa lamid oo Philips iyo Nat wax nooc ka waa wixii xagaga dambe xagaga hore aan jabliigii ku weerabnay way leeyna booskeen jabliig ku weerabnay marka Liverpool ma ka bagayn karto ka bag sidoo kooxdiisu u laatay mid kale Pep Guardiola ayaa go'aan ku gaaray in xagaga dambe weerarkiisa uu ku yaani ma taqaan yaani uu isticmaalo ninka lagu magacaabo Ferran Torres kaasoo hadda wacdar ka dhigay ciyaaraha kubadda cagta ee Euroga waliba wadankiisa Spain uu hadda muhiim u yahay xulka Luis Enrique hadaba ninka kan ayaa ciyaarii ugu dambeeyay Spain ay ciyaareen sida Slovakia iyo Croatia gool dhaliyay waliba ninka Man City ayaa dhaliyay 8 gool 15 ciyaar ugu horeeyay ee Spain marka Guardiola hatta hadduu weeriyahan weyn waayo xagaga inuu soo iibsado booska Aguero ku bedeli waayo yaani xagaga dambe ninka kan buu isticmaali doonaa ugu leeyahay booska Sergio Aguero Bakayoko uu diiday inuu Chelsea isku cusboonaysiiyo waxaanu Bakayoko doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee AC Milan ninkan ayaa saddexdiisan laga soo dhaafay ama uu ku ciyaaray kooxaha Milan Monaco iyo Napoli haddii la tado jirkan ayaa Chelsea isku soo barigtay laakiin uu diiday baa leeyahay runtii ninka wuxuu doonayaa inuu AC Milan ku biiro buu doonayaa runtii ya halka sidoo kalena xagaga dambe kooxda PSG laga yaabo si innaba aan la celi karin maadaama ay suuqeen dura laacib weyn sida Pogba iyo Ronaldo sida warka ay leeyeen Ronaldo ayaa go'aan laga sugayay inuu gaaro hadii uu Juventus joogo hadduu ka baxayo PSG baan loobay ninka kan waxaan ay qaadan karto halka Pogba qudhiisu laga yaabo inuu PSG xaqiiqdu qabto xagga dambe PSG wax walba qabtaan bay noqonayaan hadii ay xagga sida dambe sidan ku ciyaaraan Ronaldo iyo Mbappe iyo Neymar iyo Di Maria Wijnaldum iyo Pogba Kurzawa iyo Kimpembe iyo Martinez iyo Hakimi lagu daray Donnarumma ilaahay amarkii Sheikh Nasir ugu dambeeyay xagga dambe jabliig inuu qaadabo doonaya maxay ninka wuxuu kooxdu soo dhisay waxay tahay taqaana yaani wuxuu rabaa inuu kooxdan koobka Yurub ka farta ka saaro dhaqaal walba beelay kooxdan oo master jabliig inay ka staan bay doonayaan Ronaldo mid kale Bereb Diaz ayaa la sheegaysana inuu dib ugu laaban doono kooxda AC Milan ama waliba ana runtii heshiiska waxa ku jira hadii Milan ciyaariyankan inay si toos u iibsan karto maadaama uu hadduu anfaco runtii marka Milan ayaa dib u qaadanaysa Bereb Diaz oo la tilmaamay xagagan inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyagu maadaama iska leeyihiin mid kalena markii ugu horeysay tan sanadii 2000 Messi maanta heshiis kulma jiro kooxda kubadda cagta Barcelona oo Messi waa free runtii goorta Messi heshiiskiisa lagu dhaqaaqdo lama sheegi karo laakiin wali hadda waxaan ku sheegayaa ninkii gaabnaaya Messi maanta waa free waa maanta maalmaha Khamiisa Messi heshiiskiisa kooxda Barcelona uu dhacay waa 20 sano kadib markii ugu horeysay Messi heshiiskiisa Barcelona uu dhacay weeyaan hadda right now waqtigan isagu maan ciyaarayaan Barcelona Messi ma ahan ciyaarayaan ka tirsan kooxda Barcelona ma ahan hadii uu roomaan ta meeshan uu ka bixi karo jidkan uu ka bixi karo kooxda roomaan ku beeri kariya laakiin la bartu wuxuu leeyahay ha ka walwalin heshiis waa laga saxay uu leeyahay laakiin maanta Messi waa free u ciyaarayaan Barcelona ma ahan hadda waxaa jira dhowr ciyaarayaan oo sanadkan suuqa free ka baa jirruntii oo free lagu heli karayo sida Messi oo Barcelona Ramos oo Real Madrid dan Romo oo Milan kaas oo ku beeri karo PSG ha kan Thiago isna ma Inter ku beereba yani free ugu beerey Rafael Santos oo Rafael Barreira ah Jerome Boateng oo Bayern Munich ninka lagu magacaabo Marco Domantovic oo Ibar ah yani sidoo kale kaas oo hadda Spurs isna ku biiray raba ninka kan gool haya ah waxa liiska ku jira Juan Mata Manchester United free ah Luis oo Arsenal free isna ah Benfica oo Bordeaux ah Thomas Fitchlick oo Sevilla Steve Jovetic oo Monaco ah waa free isna Diego Costa isna waa free halka Nicolas Nkulu Turin isna free yahay Marcos Paulo Valencia free isna yahay Isaac oo Napoli isna free u yahay Maximovic oo isna ma taqaana yani Napoli isna free ah waliba raga fariig waxa ku jira Mustafio isaguna Arsenal u ciyaari jiray Jose King oo Everton Kevin Gamero oo Valencia Angel Rodriguez oo Kateva waa liiska ciyaartoyga sida maanta kala Messi free u yahay iyo free waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib 20 sano kadib Barcelona maanta Messi ciyaariyankoodu maano Messi waa nin aanu ciyaariyahan Barcelona maadaama uu free yahay nabadgelyo asxaabtay.